muuqaal samayntu waa xirfadaha baahida weyn loo qabo maanta waana xirfadaha ugu dakhliga sareeya internetka. baraha bulshada sida YouTube iyo TikTok waxaa la soo geliyaa muuqaalo aad u fara badan maalin kasta. tusaale ahaan YouTube waxaa la soo geliyaa in ka badan 500 saacadood oo muuqaal ah daqiiqad kasta, taasoo ka dhigan in maalintii oo dhan la soo geliyo 720 saacadood. halka TikTok muuqaalada la soo geliyo maalin walba ay helaan ku dhawaad 70 bilyan oo daawasho ah. video editing maanta dhalinyaro badan ayaa noloshooda ku dibara kana shaqaysta, iyaga ayaana boos isku ah oo cidna uma shaqeeyaan. xilliga ay doonaan iyo goobta ay rabaan ayayna ka shaqeynayaan, lacag badan kaga sameynayaan. haddaba muuqaalka waxaan kula wadaagayaa qaabka aad ku noqon kartid muuqaal sameeye ama video editor. oo hore si aad u noqoto video editor waxaa qasab ah inaad ka soo baxdo 5 shuruud. shuruudda koowaad, inaad xariif ku tahay aalad aad haysato, yacni markaa ha noqoto taleefankaaga ama kombiyuutarkaaga waa inaad si fiican u kala taqaanaa oo aad meel saartay. haddii ay cilad ku qabsato waxaa muhiim ah inaad si fudud u xalin karto, yacni inaad noqon karto qof problemka ka hor imaado xalin kara haddii ay noqoto markaa aaladda u adeegsado dhan walba ay ka noqoto. shuruudda labaad, luqadda. waxaa muhiim ah inaad tahay qof garanaya ama fahmi kara labada luqadood ee ugu cilmiga badan dunida, carabiga iyo ingiriishka. haddii aad mid garanayso markaa ama aad fahmi karto hambali waad baran kartaa video editing. si aad u barato waxaa qasab ah markaa inaad macallin ama qofkaaga aqoon badan aad hesho. halka keliya aad ka heli kartana waa internetka sida YouTube-ka oo casharo badan la soo geliyo. marka haddii labada luqadood mid aad fahmayso waxaa fududaanaysa inaad fahanto casharada ku jira YouTube-ka iyo meelaha kaleba. shuruudda saddexaad, qof aad ka barato video editing. waa muhiim inaad hesho qof ku gacan qabto marka aad baranayso xirfad nooc walba ay ahaato. marka uguma sii jirto haddii ay tahay muuqaal samaynta, mar walba inaad wax barato aad qof ku dayato ayaa lagaaga baahan yahay. mar walba waxaa qasab ah markaa inaad wax cusub barato. si aad u barato markaa kama maalimaysid macallin ama meel ku hagto oo aad kaga dayato muuqaal samaynta. tusaalehaan haddii aan fiirino video editing kuwa ugu caansan Soomaalida dhexdeeda soo bandhiga muuqaalo aad u qurux badan dadkan aan ku xajisin, waxaanu dhihi karnaa waa ogaansho iyo waa Media. waxay wax u dhiidgalayaan qaab u gooniya oo qof kasta uu xiiseenayo marka uu daawanayo muuqaalkooda. shuruudda afraad, soo bandhig hal abuurkaaga. waxaa wanaagsan inaad yeelato qaab ama istayl gooni ah oo aad u dhiidgalayso muuqaaladaada, sida ogaansho iyo waa Media ay isticmaalaanba. mid walba waxa uu leeyahay style oo muuqaalkiisa u dhiidgalayo dadkana ugu soo bandhigo, taasoo ku fududaynaysa markaa inaad bulshada ka heshid attention markaa yeelan style ku gaar ah oo aad wax ku dhiidgarayso. shuruudda shanaad, joogtayn. markasta waxaa lagaaga rabaa inaad update ahaato oo wax badan dhiidgarayso, xirfadaana kor u qaato. markasta oo noocyada kala duwan aad dhiidgarayso ama aad samaysay editing noocyada kala duwan, haddii ay noqoto documentary, haddii ay noqoto muuqaalada caadiga ah, waxyaabahaasoo dhan haddii muuqaalada kala duwan editkooda aad samaysid waxaa ku fududaanaysa markaa inaad video editing meel sare ka gaartid. markaad joogtay mar walba marnaha isdhigin. waaga inta aan ku sheegay haddii aad samayso waxaa fubaa inaad noqonayso video editor buuxa oo ay xirfadiisa sareyso. guul wacan ayaan ku rajaynayaa. haddii aan intaan la soo gaarnay ha ilaawi inaan ugu soo biirso si aan wax u kala faa'iidno. muuqaalkana like saar saaxiibyaal.